kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqey Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aan wax kaga weydiin doono arrimaha ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir oo guddigii loo xilsaaray dhameystirka xeerka doorashooyinka qaranka ay sheegeen in 7 kursi laga sii doono aqalka sare. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa arrimaha doorashada guud ee dalka. Qaybaha dambe ee wareysigana waxaad daawan doontaan haddii Alla idmo oo guddoomiyuhu ka hadli doonaa dhacdadii dhowaan ka dhacay deegaanka Gololey ee duleedka Balac dhaca. Ugu horreyn guddoomiye ku soo dhawow TV-ga Shabeelle. Adoo mahadsan. Waalaikum salaam. Haddii aan guda galno wareysiga mudane guddoomiye, waxaynu ognahay gobolka Banaadir muddo ayuu maqaam la'aan ahaa oo maamul goboleedyada dalka ay ka jiraan nidaam federalism dalku ku shaqeeya. Gobolka Banaadir waxaa la rajeynayaa sanadka 2022 in matalaad uu ku yeesho aqalka sare sida ay sheegeen guddiga loo xilsaaray dhameystirka xeerka doorashooyinka qaranka. Bal sideed u aragtaa in 7 kursi aqalka sare laga siiyo gobolka Banaadir? أولا مركا ندبوك لعبنا مجالة المنقشة مجالة المنقشة عاصمة الصومالية دالك فدرال أي وقعتي لبكم يا أفرتي فدرال مركا وقعتنا وحال إلي سديد يتغن قرن واعي دالك الصومالية تسكوك سلاسة كبرا عفو قرن دول كستين لسينا يا سيدة حمار هي تسكوك قرن تنتهي أفرتي سار نوطي لنا لبكم يا أفر تأقل كسر موسم بس لبكم يا كوي تمنكي لبكم لبيو تمنكي لما تسمين لبكم يا لبيو لبكم يا تبيو تمنكي ما عندها نعيو اسمه أقل كسر مركز لدرس هاي استديو ده قبل كوارد كسامال يا قارنو ويسمين قارن حل جدول ده حسب شغيال سنت ورطة مركز لقدر يبمتوا سنت كالحوجة وعلى بسيء اللي حسب شغيال markaasi looma qaybinin sidii tan ugu dambeysay looma qaybinin midna aqalka sare marka waxaa aad looga dooday gobolka Banaadir ma la qadi kara ama la qadi kara ma la qadinayo si wax loo siiyo xagga markii dambe maadaama waqtigu soo dhawaaday xeer jajab la sameeyay waxaa la door biday in bal dib loo dhigo istiridii kale balka la siiyo istiridii kale markii la siiyay xilligaas gobolka Banaadir inaan guddoomiye ka ahaa aniga aad aan uga doonay mudaharaadeen qabal qaabina ugu soo horjeedo sida ay wax u socdaan dib u eegista dastuurka guddigii dastuurka heer federaal ee baarlamaanka iyo guddigii madax banaan ee dastuurkana waxay ka wadeen shaqo maqaamka caasimada say noqonayso waqtigaas isaga guddigii dib u eegista dastuurka waxa uu soo sameeyay fursad loo miin lagu meel mariyo xilligii doorashada la galay tii ahayd matalada siyaasiga ee Banaadirna 3 milyan oo qof dad meel ay ku nool yihiin gobol ay ku nool yihiin ma jirto marka in 3 milyan oo qof oo xuquuqdoodii in la xaqiro waxaan isleeyahay waa culays badan ay noqotay Soomaalida in maaragtay dareen ay dadku dareemayaan haddana waxaan isleeyahay ilaa iyo hadda dariiq saxda ay lagu taagno laakiin hadda 7 kursi ayaa lagu kordhiyay aqalka sare sida ay sheegeen guddigu sooma moodid in xoogaa hore loo dhaqaaqay oo kuraas la siiyey dadkii ku nool gobolka Banaadir oo aqalka sare ismalihi maadaama sharaq la qaldamo maanta in qaladka la sii gelay aan u arkaa oo ku sharciyoobayo wixii hadda la sameeyay dadku waxaad maanta ku siiyo birid adaa ku xisaabto maayo waxaad aniga isiisan anaa ku xisaabto maayo maanta waxa aan sharciyoon jideeyo sharciyay noqonaysaa dadkuna saasay u qaadanayaan biri ka maalin sida lagu saxaaway adkaanaysaa marka in 7 ximnood la sii leeyahay 4.5 loo qaybinaya ee misana qabaailka kale loo kala qaybiyo maxay dadku sheeganaya Banaadir ay xaq u lahaayeen oo canshuurta laga qaadayo oo dhibaatada ku dhacaysay ee wax walba ku sameysmaayeen ee aan hadda haysan isbitaal aan haysan oo aan iskuulaad haysanin oo burbur baahsan oo haysto oo dhibaatada faraha badan ayaga ay ku dhacayso si aanan haddana wax ay mudnaayeen haddana aanan helin waxaa suuragal in la yiraahdo matalaad waa la siiyay ha laga gudbo wixii ay lahaadeen dalku federaal uu noqday haddii aan federaal la aadi lahayn cid haysata ma jirto gobolka Banaadir shalay madaxweyne ka jiray dalka jamhuuriyadda Soomaaliya xukumaayay waxaa ka ahay duq magaalo waxaa ka ahay xasan abshir duq magaalo waxaa ka noqday abuuraas laakiin hadda mushkiladu waxay tahay federaal ay noqoto federaal markii noqoto qolob meesha deganeeday ku xisaabtamaysaa marka hadii la yiraahdo matalaad 7 la siiyay la yiraahdo 7.4 loo qaybiyo maxaa soo gaari karaya dadka waa sida saxda marka loo hadlo
waxay naqaneysaa marka metelaad aan ku dhisnayn dadka waxay mudan yihiin aan ku dhisnayn marka aniga waxaan qabaa inta la aadi lahay wax in la aado maqaamka caasimada ee layra baarlamaanka aan sixi doona kana hadla doona layri oo weli kor loo haayo inaan kor loo hayn inaan qabnaa ee arrinta maalmahan laga doodayo baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka guddiga dastuurka madax bannaan iyo guddiga dastuurka heer baarlamaan labada gole dooda ay wadeen in xoogga laysugu geeyaan qabaay laga hadlo caasimada soomaaliya maxayn intay naqan doontaa maqaam qaabkay noqonaysaa gobolka banaadirse qaabkuu naqan doonaa haddii hadda matalaad inta la siiyo todoba la siiyo todobadaas la yidhahdo yaa waa la sii la yidhahdo waa la damiye la yidhaahdo hore looga socdo kuwa biri yimaadna taasay sharciuga dhigayaan ma laga yaaba inaad ka hor dhacayso oo suuragal ay tahay in xeerarka lasoo wado oo golaha shacabkana ay kuraas ku yeeshaan dadka ku nool gobolka banaadir annaga waxaan naqaanaa roobka markuu da-aayo ifaalihiisaa la yaqaanaa annaga wixii soo baxa oo hadda la sheegaa suuqa lasoo gelshaan ka sheekeyunaa kulagaynba maxaa la adigana waxaad hubto hadda ii sheego maysid iyo wax la heli doono anigana wax lahubo la heli doono iyo waxaan la heli doono ma difaacayo kulligan waxaan hadda maqlayna aan ka hadlo haynaa waxa aan hadda maqlayno guddigii loo xil saaray inay soo dhammaystiraan afartii qodob loo xil saaray ay ka mid aheeday banaadir ay ka mid aheeday waxa ay soo qoreen wax dadkan magaalada muqdisho ku nool raalli geli kara ma aha waa gartay waxaan ognahay muddo magaalada muqdisho sida hadda adigu ka sheekaysaba maqaam ma aysan lahayn waa doorashadii ugu horreysay oo gobolka banaadir la qorsheynayo in kuraas laga siiyo aqalka sare soomaalidu waxay tidhaahdaa hadba geedba geedkaa lagu sii fuulaa oo waa steeb steeb in loo gudbo oo marxalad marxalad kale ay sii gaarto hadda todoba kursiyaa laga siiyey maxaan ku rahdaa aqalka sare gobolka banaadir waa nidaam cusub oo hordhac ah ma muddaa mucaaradkiina siyaasadeynaysaan arrintan ku aada maqaamka muqdisho haddaan siyaasadeynayno bal ha laga badiyo todobada dadkan waxay kaleyayna ha la caddeeyo qabaa'ilka kaloo soomaalida degana waxay kaleyayna ha la caddeeyo laakiin wax macnale ay dadku ku qanci karaan in la keeno ayaan qabnaa annaga ayaan rabnaa sideed rabtaan in loo wajaho maqaamka muqdisho waxaan rabnaa in loo wajaho dowlad goboleed caasimadda ay ku dhex taalo inay noqoto sida baarliin maadaama dalku uu federaal ahday maxaa le inta ay leeyihiin xaq ay leeyihin ay leeyihiin waxay rabaan dadkan inay doortaan dadka xukuum mas-uuliyiintooda maayarkooda inay doortaan rabaan maamulkooda inay doortaan rabaan gola deegaan rabaan u doodo masalan hadda banaadir waxaa doorashada ku galay walaalaha reer waqooyiha ku galay doorasho ku galay doorashay ku galeen laakiin yay matalow haayaan waqooyi matalow haayaan banaadir matalow ma haayaan waxaan rabnaa dad banaadir matalaayo ee banaadir u doodaayo xuquuqda banaadir u doodaya cunuga iskuulka la iyo gabadha isbitaalka la kuwa u doodaan rabnaa in halkan laga doortaan rabnaa waxaad soo noqotay mar guddoomiyihii gobolka banaadir ahaana duqii muqdisho dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda muxaafid mucaaradba haba ahaadaane waxa ay yidhaahdaan madaxdu markay xilka hayaan aad ugun baraarugaan xoogna uma saaraan in maqaamka muqdisho la helo guddoomiyaashii gobolka soo marana way ka wada sinaayeen maxaad waqtigii aad guddoomiyaha u ahayd juhdi ugu bixi weysay ilaa dabcan waqtigii ugu badnaa ee la dhisay maamul goboleed waxay ahayd waqtigii adigii guddoomiyaha gobolka banaadir aad ahayd waqtigaas maxaa kugu dhaco aad juhdi badan ugu bixi weysay arrintan aniga horta intii aan joogay way yareed laba kun iyo lix iyo toban laba kun shan iyo tobankii bishii tobanaad ayaa lay magacaabay bishii kow iyo tobanaad labadeediyaan xilka la wareegay laba kun iyo lix iyo tobankii aan shaqaynayay laba kun iyo lix iyo tobankiina juhdi badanaan geliyey sida ay u heli lahaday muqdisho maayar ay doorato u heli lahaaday heer waxaan soo gaarnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka banaadir guddi farsamo intay isku daraan ay ka soo shaqeeyaan qaabka ay noqonayso iyo waxa ay noqonayso guddigii dib u eegista dastuurka ee marya cariif madaxda u aheedna waxay ka soo shaqaysaa waxa ay muqdisho naqan doonto ayay ka soo shaqaysaa laakiin waqtigiiyaa ayaa ku yimiday maadaama waqtiga uu ku yimidaan waxaan dhahnaa labadan laba xaajo wes xayeysiyeysaahe xaajadan ayaan xaajadan kala dul saarayna doorashadan kale hala aadaa la yidhi sidaas ayaa lagu hakiyey laakiin waxaa naga go'needay in loo dhiso banaadir in loo dhiso waxa ay mudanta ayaan wadnay shaqadaas inaan wadnay markhaati badan ay leedahay markii aan aragnay xasan shiikhoo madaxweyne ay isoo magacaabay isagoo kursiga ku fadhiyo ayaan daljirka daasona waxaan ku qabanqaabiyey mudaaharaad looga soo horjeedo wax la dhisaayo wax la samaynaayo oo lagu qadinayo xuquuqda banaadir halkaasa intaan ka dareersanaa waxaan aadnay ilaa iyo sayidka niman hadda xilalka joogo oo hadda xilalka haya qaarkood waa isla socdeen waa isgarab soconnay waa la heli karaa haddii la baaro intaas maxaan diidaynay waxaa ka mid wasiir ducaale ayaa ka mid ahaa waxaa ka mid ah xildhibaan geesi ayaa ka mid ahaa cumar finishaa ka mid ahaa oo hadda gobolka joogo kulligood way la wada socdeen waxay kula socdeen in maqaam muqdisho in maqaam muqdisho la helo oo madaarida ay xaqiran tahay asaanan anaanan aqbali doonin ayaan ka doodaynay mudaaharaadkana taasaan ka qabanqaabinay soo ma garan intaas waxaan raadinaynay waxa reer banaadir ay mudan yihiin inay helaan su-aashaedu waxay tahay
dastuurka ku meelgaarka ee dalka u yaalo waxa uu qorayaa in 54 sano tiraan aan dhaafsii karin golaha aqalka sare. Haddana guddigu waxa ay sheegeen in 7 xubnood lagu kordhinayo golihii. Waa arrin ka hor imaanaysa dastuurkii. Nidaam 4-5 ah oo qabaa'il ah ayaa lagu qaybsanayaa ayay sidoo kale sii raacsiiyeen. Dalkii waxaa loo ansixiyey sharci doorasho oo la doonayo in axsaab iyo nidaam doorasho oo nooc kale la aado, lagana gudba nidaamkii qabaa'ilka ahaa. Welina maqaamkii waxaad moodaa in haadan kale ku sii dhacay jahwareer ay jiro. Maxay kula tahay jahwareerkan looga bixi karaa? Weli maqaamkii lama hayo. Sanadka 2022 la maraa, ma kula tahay in 2022 dalkan, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool ay heli karaan maqaam? Ismalihi, waa adag tahay. dowladda waxaabii laga sugay waxay ahayd dastuurka, dhammaystirka dastuurka iyo electionka doorashada inay jihayso. xoreynta shabaab laga sugayay. intaas wixii laga sugayay, intaba wax aad weyn ka qabata maanta ma jirto. shabaabna waa ka meel walba qasaayo oo ilaa hadda soo taagan. electionkii ama doorashadii markii laga hadlayna isteedada xaqa u lahayd in lagala hadlo ilaa hadda waa la kala taagan yahay oo maamul goboleedyada dowladdu waa ogtiin qaarku in badan oo ka mid ah iskuma fiicna. marka jahawareerkaasi siyaasadeed ee yimid ayaa wax walba dib u dhigaayo. hadda marka la leeyahay wax la soo dhammaystiro arrintan hadda xataa hadday suuragal naqal heeday waxay u baahan tahay in labada aqal ay ansixiyaan ay u baahan tahay. waxay u baahan tahay in madaxweynaha saxiixay u baahan tahay. waxaa dood ka imaan kartaa maamul goboleedyada dood ka imaan kartaa. wixii oo dhan u baahan in la wajaho u baahnaanayso. arrin waxay noqonaysaa marka inta ciidoo calowsan haddana laga tagay noqonaysaa. marka ismali hadda waqtiga yaro haro dhowrka bilood ah ayaa wixii la rabo lagu wada gaari karaa ismali. marka hadalka gunaanadkiis waxa weeye waqti loo heli maayo in lagu ansixiyo labada golaha iyo madaxweynaha. ismalihi aniga waxaan aaminsanahay haddii la aadaayo in xoogga laysugu geeyo maqaamka caasimadeed guddiga dastuurka iyo hadda gacanta ay ku hayaan in xoogga laysugu geeyaan qabaa ee laga leexdo matalaada waxaan laga hadlaa. waaya guddoomiyaha haatan talada hayo cumar finish waxaad ii sheegtay inuu ka mid ahaa raggii aadka ugu ololeynaya xilligii adeed guddoomiyaha gobolka banaadir in magaalada muqdisho heshay maqaam. haatan isaga ayaa guddoomiye ah. guddigan waxa ay sheegeen in duqa muqdisho iyo dhammaan maamulka gobolka ay la soo shireen arrintan ay kala soo heshiiyeen. maxaa isbedelay kula tahay? taas waxaa la weydiinayaa guddoomiyaha asiga xaq u leh in la weydiiyo waxa isbedelay. aniga hadda in afka guddoomiyaha ku hadlo meesha uma fadhiyo. waxaan ka hadlayaa calashan aragtidii hore iyo hadda wax aragtidii kale. waaya marka guud ahaan dalka doorasho guddoomiyuhu wuu aaminsan yahay markastaba inay banaadir xaqiran tahay wuu aaminsan yahay. inay ka baxdana waa jecel yahay. qaabkii uga bixi laheeday iyo farsamada uga bixi laheeda waxaan isleeyahay waa ku howlan yahay oo maaragtay kama mara. marka waxaa leedahay nidaamkan waxaa filaysan isku qanacsanayn may anigu taas diba gelayo waan kuu sheegay. waa gartay dalka waxaa la filayaa in 2022 horaantii doorasho ay ka dhacdo. waxaadna moodaa weli in doorashadii dhan aysan u dhicin. guddigii dib loogu dhigay muddo warbixintii laga sugayay oo lagu caddeynayay in doorashada dhici karta inay caddeeyaan in kale. adigu ma qabtaa in dalka waqtigii loogu talagalay doorasho ay ku dhici karto? waa aaminsana haddii laga shaqeeyo. sida hadday wax u socdaan aad u eegay? sida hadday wax u socdaan laftirkeeda haddii xoogga la saaro daacad laga yahay waa 2 maalmood gudahooda looga miro dhali karaa. waa haddii daacad laga yahay. waxaa la raadinayaa dadka saamilayda siyaasadeed ee bahashan wax kale goobaa laysugu imaanayaa. dalka soomaaliyana dowladnimada soomaaliya oo dhan waxay kusoo aruurtay xarig isudhiibkaasi ayaa adduunka nagula jaan qaaday naguna aaminay. doorashadan xarig isudhiibka ah ee 4 sano war marka u dhammaysta miiska soo saaraayo. laakiin la xajacla hadday timaado iyo kursi isku dhejin hadday timaado waxaa dhumaayo wixii nagula dadka aan kula noolaynay ama adduunka aan kula dhaqmayna meesha ka baxaysa xasiloonida siyaasadeed dhumayso. haddii xasiloonida siyaasadeed dhuntana soomaaliya si mar labaad si godka looga soo baxay way adkaan doontaa. waaya marka sharciyaa la ansixiyay waad ogtahay doorasho caynkee dalkan ka dhici karta ma tii hore tu la mid ah ma tu ka duwan waxaan isleeyahay aniga kolba ismaliya qof iyo cod doorasho ah ayaa hadda dalka ka dhici karta ismali. dalkuna ma ahan meelo kooban maxaa yeelay hadda waxaad arkaysaa marka aad rabto inaad doorasho qabato waa inaad meelahaad ka qabanaysa amnigeeda waa inay seefta oo dadku ay aamini karaan ay ku dhiiri karaan intay saf galaan ay sanduuq iyo cod ku soo ridaan waa inay aamini karaan. mustawaas waxaan isleeyahay weli dadka ma gaarin. waxaan isleeyahay laakiin qaab kaloo qaabka shalay ka agdhow ama ka duwan ayaa lagu qaban karaan isleeyahay. maxaa yeelay salaada say kuu qabataa loo dukadaa la yidhi. haddii aansaan rabno aan weynasaan ka badweyne inaan yeelno waay. haddaan qofii cod weynaysan suuragelaynin muu gacma loo garba duubnaanayaa? waa maya. waa inay doorasho dhacdaa. waa in 4 sano oo kastaaba waa inay doorasho ku dhacdaa ayay dadku aaminsan yihiin. weli madaxweynihii dalka lagama hayo hadal ah waqtigan dambe in doorashada dalka la aaday waqtigii loogu talagalo waa aysan dhicin muddo kororsi.
warar waxaa jira oo xisbiyada mucaaradka aad u hadlayeen oo ku aadan in muddo kororsi dhici karto. waxaan doonayaa inaad ii sheegto hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ahaa hadal ay soo dhaweeyeen mucaaradka oo caddeynaya in doorasho ay dhacayso, weli madaxweynuhu kama uusan hadlin. hadalka ra-iisul wasaaraha maxaa kaaga baxay adigu? ra-iisul wasaaraha wuu hadlay inay doorasho dhacaysana waa sheegay, inuu ka dhaweeyana asaa laga rabaa. madaxweynuhu dhowr jeer uu hadlay, hadda kor mar uu hadlayna wuxuu yidhi afar sano ciddii wax loo diro way ku filanta uu yidhi markii uu maaragtay uu murashaxa ay ka hadlayay. markii uu hadda xilka qabtay muddo markii ka joogtayna waxa u sheegay inaan afar sano waxba lagu injaasi karin, aysan dadku ku filnayn, ay fiicnaa lahayd xoogaa. marka madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu weli isjeclaysiinayo oo xoogaa inuu diidan yahay inuu maaragtay ku dhawaaqo afkiisa inay soo qabato. marka waa laga filan karaa mudkorors? waa laga filan karaa, oo shakigaas in badan oo ka mid a dadku waa qabyaa. laakiin mudkororsiga adigu jeclow oo xasan sheekh marka uu tegaya qabyo ninkeedaa dhammaystirow lahaa, wuu aamini karay, wuuna dhihi karay waqti halaygugu daro waa dhihi karay. baarlamaanka diyaaray ahaayeen, laakiin waxa u jeclaystay inay dalkani ay tahay afar sano xilkii uu qaabtay afarta sano inuu miiska soo saaro oo tartamo, haddii la doortana uu sii joogo, haddii aan la dooranna uu iska baxo. shariif sheekh axmed kadaalika, cabdullaahi yuusuf kadaalika, madaxweyne farmaajo waxaa laga rabaa afar sano markii la gaaro inuu yidhahdo kursiga waaka soomaaliya ka dhexeeya dadka tartamaa, hadduu rabo uu ka mid noqdo, hadduu rabo inuu iska tago. laakiin inuu isjeclaysiyo yidhahdo waqti lama qaban karay, xaggay ka dhacday xaggay ka dhacday, inuu yidhaahdo waxaydina hore looga sii hadlay, loo sii diyaariyay eed laga shaqeeyo. marka ismelihi jacayl qof kursi uu sii jeclaado ayuu ku helayaa ismelihi, laakiin waa inay wax loojiga oo caqliga geli karo, waa in qofku inuu ku hadaaqaa la rabaa. marka madaxweynaha waa ka sugaynaa, hadda ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay, waa soo dhaweynaynaa, waan aaminsannahay, waana rabnaa inuu ka dhabeeyo. dadku soomaalidana way ka sugayaan. waayahay guddoomiye madaale, waxaa tahay siyaasi ka soo jeedo Hirshabeelle saan filayo. dabcan balcad dhowaan waxaa ka dhacday arrin murugteeda leh, 8 dhallinyaraa in diil wadareed lagu geystay deegaanka Gololey. waxaa la ii sheegay in dad aad isku dhowdihiin ay ka mid ahaayeen dadka halkaasi waxyeelada ka soo gaartay. baaritaan ay socdo dhacdadan la xiriirto, maxaad nagu sheegi kartaa wax ka soo kordhay arrintaas? af waxba cunaa mana cunyo, dowladda idaa laga hayaa. dowladda dadka dadka laga dilay waxay yidhaahdeen annaga dadka ciidanka dowladda naga dilay yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen, annagu madaxa iskama saaran. dariiska ciidamada dad ku labisanaa naga dilay yidhaahdeen dadkii. dowladdu intaysan natiijadii guddigii ay direen baaritaankiisa intaan la gaarin waxay yidhaahdeen isla markii warqaday soo saareen ay leeyihiin shabaabaa dilay. laakiin dowladdu guddi gaara iyada uma aysan saarin, laakiin baaritaan guud oo taliyayaasha ciidamada qalabka sida gaar ahaan taliyaha deegaanka gacanta ku haya General Tredisho iyo xildhibaane isxil qaamay iyo maamulka Hirshabeelle ku baxay, laakiin dowladdu ma aysan sheegin marnaba iyada. fiiri CID yaa tagtay, iyay ka socotaa CID, dowladdii ka socotaa, ay ka socotaa qolyaha la shaqeeyo banagarafta la yidhahdaa tegey, yay la shaqeeyaan, dowladday la shaqeeyaan. guddi waxaa soo magacaabay heer wasiir, heer xildhibaan waxaa soo magacaabay madaxweyne waara soo magacaabay, madaxweyne waara soo magacaabay. dowladduna waxay tiri baaritaanaa la aado, taliyihii qaybtaa la diray ayaa la diray, iyadoo baaritaanka lagu maqan yahayna waxaa soo yeeray waxaa dila shabaab. seen cadaaladkaaga sugaya adiga natiijada intaysa soo bixin haddaad sii hadaaqday waxaa kaa imaan doona waaba ii sii sheegta mugta waa ii sii cadaysa. laakiin taliyaha wuxuu difaacay, taliyaha ciidanka xoogga ka hadlaysa dabcan, wuxuu difaacayay ciidanku lagu eedeeyay dhacdadan oo ciidankii qalabka sida oo deegaan gacanta ku hayay iyaga shacabka amnigoo sugayay, soo lagama yaabo in gacan kale arrinta ku lagu leedahay. anigu hadda kuma dhowhaayo hebel iyo hebelaa dilo ciidanka dowladda dilo, anigu kuma dhowhaayo cid hadda hebel iyo hebelaa dilo dhahaysana ma haddii dhawaaba lasoo qabalahaa moogta. laakiin markii meel wax ka dhacaan maxaa nala gudboon, waxaas dhacay in la baaro, natiijadana baaritaankaas wixii kasoo baxay in dadka lala wadaago. waxaan la yaabannahun diidanna hordhacan diidanna in lasii hor dhaco natiijadii meesha la sugaya, meesha cir laga filaya ceeri ama ka timida la yidhi. dowladdii dadkan mas-uulka ka aheday ee dadkan u dhaaratay ee amnigooda inay sugto u dhaaratay ee siyaasiyiin u dhaaratay ee dhaqaalaha u dhaaratay inay ka warhaysa u dhaaratay ayaa 8 qof oo dhakhaatiir ah ee ummaddooda u shaqaynayay ee intay magaalada Muqdisho ay ku dhasheen ka tegay waxay ka shaqaynayeen tuulo ay ka shaqaynayeen. markaasaa 100 qofood 200 qofood ay maalin kasta ku daaweynayeen, naftooda ay u horeen, waqtigooda ay u horeen, ummaddaasi u khidmaynayeen, u shaqaynayeen. dadkii loo shaqaynayay aawa maanta maxaa ku dhacay? 8 qofood meesha ka baxeensa ninkii soo dhalay ee soo koriyey ee soo waxbaray dhakhtar waa garan kartaa imisaa ku bixi kartaa marka qofka la baraayo dhakhtarnimada? meeqaa ku bixi kartaa waa garan kartaa?
intaas juhdi lagu bixiyay ee maanta mirheeda la gura lahay markay la xasuuqay dadkii la indhatiray ee deegaankii la indhatiray dawladda waxaan ka sugeynaa ee wala inay ka tacsiiso laba inay tiraahdo hal baaro saddex inay dadka maanta loo garaabo ayay ahaadeen afar in natiijada soo baxday markaas laga falcelay ahaaday laakiin intaba iyadoon dhicin ayaa waxaa la yidhi ma dilin dawladda ka tacsiis warqaday soo saartay ku cambaareysa arintan baaritaanna in lagu sameyn doono ayay sheegtay cambaareyn iyo tacsiye farqiga u dhexeeya dadkii ka dhintay magaalada muqdisho ee meydadkii la keenay dadku waa soomaali waa dhallinyaro waa aqoonyahan waa dad lagu dadaalay waa dad ka shaqaynaya badbaadinaya ummad soomaaliyeed meel tuulo ah ku nool badbaadinaya ka shaqaynaya waaye inta galab la kaxaystay inta meel la geeya baas la wada marsiiyey markaasaa la isgarab dhigay dareenku geli kara muxuu yahay dadkay shakiga ka muujiya inaa hortaag taagan maalan waxaan rabaa in dawladdu dad nadiifa heli kartaa loo dira oo la aamini karaa la heli karaa kuwii loo dira laftirkooda la dhihi karaa laga warsugo laakiin maba laga warsugo fiiri saaxib maba laga warsuginba wax kasta ahaaleed maba laga warsuginba natiijadii iidoonba la gaarinaa lasii hordhaca ha falku fal shabaab waa yahay laakiin shabaab hadduu rabo meesha ay joogeen oo ku dili kari soo ma garan oo cid u geybaysanaya ma jirin waa sheega karay wuxuu dhihi karay annagaa dilno dhihi karay waxayna u shaqidmaynayeen jawaasiis ahayn u dhihi karay kuw dilaba waa dhahaa moogta ilaa hadda shabaab lagama hayo dowladqaraxyadiina dhacan waaba la yaqan qarax markau dhaco sideedaba uma baahnaba sheegashuma baahan maaqarax dhaca qarax haddau dhaco waa la yaqaana cidda samaysa la yaqaana maxaa adiga hadda isqarximaysa ani isqarximaayo laakiin cidda isqarxinaysa waa cid aaminsan waana la ogay haddii qarax dhaca maanta soomaaliya o dhan way taqaanaho way ka dhanta in loo sheego waaba ka dhanta laakiin dad inta meel laga kaxaystay ee meel la geeyey ee la xasuuqay ee aaggaasna aag dowladda xukumaysa ou yahay oo ciidanka dowladda ay joogeen ou yahay aag shabaab maaha aag dowladda joogta ahay marka yaad ku filaysaan inay ku lug leeyihin dhacdadaas ugu yaraan qiyaas boqolkiiba konton annaga hebelan filaama ku dhihi karo ma rabo inaan hor dhaco maxaa yaele waxaan dad ku dhaliilow hayaa natiijadii baaritaanka ee lasii hor dhacayo ayaan dadku dhaliilo hayaa kuwaas aniga inaan lamid naqda ma rabo marka haatan qaabkii wax u socon kuma qanacsani aniga qaabkii wax u socdaan waxaan leeyahay hadday baaritaan jiro oo dad lagu kalsoonaan kara loo diray baaritaanki ha laga warsugo haddii aan lagu kalsoonaan karinna kuwa lagu kalsoonaan kara ha diraano laakiin ciddii diri lahayn dowladda idaaba sii hor dhacdaba idinku mis xil qaanteen siyaasiyiintiina inaad dad u dirtaan oo aad wax ka bartan dhacdaan annaga deed sideedaba ogtaha inaan dowladda ku dhinac oradin xaq uma lihin maxaa anaga dowladda inaan sheeqina ma rabno inaan dowladda ku dhinac oradno walaxaan baarayn aan yidhaahdo maxaa yaele anagu maba haysana lejisi ma haysano maxaa yaele cidaan baarayn waxaan baarin intaan ulasoo noqonaynaa ilaak hadda middaan socoto kalsooni daraa ka muujiso soo ma made kalsooni dar dadkaa muujiya maaha waxa anaga adiga muujinaya ka lagay maaha ha dadka wax laga dila waayo waxa muujinaya anigu dadka waxa laga dila waxa ay qabaanaan kuu sheegi waaya nuxurkaan kuu sheegi waaya marka inaa isxil qaatan soo mahan hadda dan isxilqaan xaggee wax geynaa dowladda inaa ultagtaan dad waxaa tihin xil hore usoo qabtay oo madax ah mas-uuliyiino su-aal in amarkiin la qaato suuragal maya suuragal maahan suuragal maaha haa meel aadan ku hurdayn laguma gamaayoodaa la yidhi marka annaga dowladda ayadaan ka rabnaa ayadaa dadkan mas-uuliyaddiisa qaaday ayadaana ka mas-uulihay dhallinyaradaas la dilay ee dhakhaatirteeda ummaddaas u khidmaynaysay dhiiggooda inuusan hadur noqonaan ka rabnaa dowladda intaasaan ka rabnaa qaybii dambe wareysigaan soo gaarnay waad og tahay guud ahaan xaaladda amni ee dalka waxaa dowladda ay hore u sheegtay inay gacanta ku dhigi doonto deegaano badan oo ay al-shabaab ka maamulaan haddaad eegto muddo hadda saddex sano iyo dhowr bilood ayay dowladdu joogtaa ma isleedahay ballanqaadkii ahaa la dagaalanka al-shabaab dowladdu way fulisay maya madaxweynuhu waxaan isleeyahay hadda hadduu tuuto gashado waa dhihi karnaa markuu cusbaane tuutow gashaday hadda markuu waqtigiisa dhammaadana tuutow gashaday dadka waa u sheegi karnaa laakiin tuutowgii iska dhaafay madaxweyne marka wuxuu ogaaday inaan shabaab lala dagaalami karin u ogaadan umalaynayaa marna hadda korna way kasoo fakatay marna way kasoo fakatay madaxweynuhu marka waddadii afgooye ma la socotaa in la bilaabay waddadii afgooye laamiga ahayd ilaa hadda waa la dhaqaajin la'yahay maxaa loo dhaqaajin la'yahay shabaabaa diidan in la dhaqaajiyo dowladdu marka waddadan x control ka bilaabatay afgooye aado ayaa lagu guulaysan lahay in wax laga qabto magaalada muqdisho hareeraheeda geeseheeda ayaa wax laga sheegayaa maalin kasta inay wax ka jiraan
بلعد يا جوهر لما أدي كر أنت لو ما أدي كر أفجو يمانتا نك شل بيرتيس وقصاد الحزة تجمانتا بيرتيس هذه ما كريه نك هلك أنت بح الدورشد وتجد جوهر أنت بابور كقط قوق أنت سقط الدورشد كقول يا جوهر ما أنت هج كم قبين وبابور سقط وكتقو محي قبض تسد أحد سنافرت بالدولة محي شباب كقبض لكن ده أنا كم إذا قبلا ذلك قعنت على ورق السماء مل إيه ماشي قعنت كل جنب أو لو كل جبا علاس بدنا ولي كتاعن علاس بدنا كتاعن مدك لو حب أنت جرك بودوم وبهم وحال ربع إني إسكو حرنت مجال المقدش الدولة يسلق أوقة هي قبلا ذا كحرن إلا تيجي كرال ربع مركز على ذيك رأي لوح على جقبت لكن معناها دان أدي أنا هذا مثلاً جذو كلا أنكحور أيوه أما أنكحور أيوه كلا بقوله كلا أنكحور يا شباب وهم ملد جوجو لوب بعنا إن لقحور يا واسح واي لكن ولي لما جارين قفك إنه جانس ولي كرب بابور خلك أنا جرها عينه بعدها بتجي كرال ربع بابور خلك أنا جرها بعدها بتجي بعدها بدي أرد على لقطها جور كسرعش كيلومتر نوجرتن دي أرد على لقطها مركنة دي أرد على لقطها محيقة بات مرك دول دستة سنة أفر بلد محيقة بات هدي اللي سويديه وأرن أباهن إن دب سوق لابتان دولدو وحي اللي كسوق أيي داب شعب كصومالي كسوق أيين ودوين هو كسوق أيي وحياة إن ذلك عدو كشباب كحور أيام بلا واحد مدة إنه واحد مدة إنه سيدور وكسيد يرنا مدة شباب مرك وأرن أسلاي وحبا كلمة وكم هذا علم من الدنيا هذا كم مدة gudhan daawad yaal intaas waxaan ku soo afmeerayaa wareysiga gaarka ah ee TV ga shabeel uu siiyay gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Sheikh Yusuf Hussein Jimcaale Madale tan iyo kulankeena kan xiga nabadgelyo